bismillaah waxaan halkan kuusoo gudbinayaa daawo cajiiba oo ka kooban toddoba shay oo isku daray oo noo soo gudbiyey samafale masri ah khayrallah siiye. Wuxuu yidhi mushkilad kasta ilaahay kaga caafinayaa, sida mindhicirada, dhibaatooyinka dhiikarka, sokorta oo caadi noqonaya, wadna xanuun, neefta ama naqaska, brostatka iyo dhagxanta keliyaha iyo kaadi qofay dhibayso, iyo deefshiid xumo, calool fadhi, qufac, waxaas iyo wax ka badanba. Waa u filter iyo nadiifin kulli viruska iyo microsoftka. Okay, dhagxanta keliyaha way u burburinaysaa, way soo daadinaysaa, ilaa idankii wax qaliilan uma baahanaysid. Wuxuu yidhi anigi 13 sano ayaana isbitaal aadin, hal xabo oo kaabsolana xitaa madax xanuun umaana qaado. Anigu waan kara yuu yidhi inaan qaahiro tage ku shaqaysto, laakiin waxaan goostay inaan liwajilla idinkugu sheego. Waana ii sadaqo jaariya ee aabbahay aan jeclaaya ilaa idinka aan ula baxayo. Fadlan idinka baqayli mayo, waan idin faahfaahinay u gudbiya ummad badan oo masaakiina oo aan daawo ibsan karin baa jirtay. Halkan farmashiya buuxa ayaa halkan farmashiyaan uga furtay kumanaan ama 10,000 ka badan, baana alle idinka isku daweeyey. Ilaahayna maa ku mahadle. Wuxuu yidhi waxaad soo diyaarsataan 1, hal koob oo malab saafi ah, 2, hal koob oo khal timireed ama khalka tufaaxa kii aad rabto, 3, hal xabo liin dhanaana oo aad maqaarkeeda ku jarjarayso, 4, cad yar oo sanjabiil ah, waxaad iska weyn adig xooga, 5, hal kuus weyn oo tuun ah, 6, timirta cajwada la yidhaaha 7 xabo adig xooga ood lafta ka tuurayso, 7 oo ugu dambeyda 3 ama 4 malqacdood oo xulbad shiidan ah. Waa muhiim xulbadu. Sanjabiisha iyo liinta isku jarjar, kulligood isku shiida dhala ku shubo wacaag, kadib hal qaado oo subaxi ah iyo hal qaado oo habeenkii ah, ood mid walba ku qasanayso hal koob oo biyo diiran ah ama kulul. Wuxuu yidhi sanjabi dhaktarkii carbeed ee Ibnu Kindi wuxuu yidhi hadday dadku ogaa lahaayeen daawada xulbada ku jirta, miisaankeeda oo dahaba bay ku iibsan lahaayeen. Dabcan xulbada waxaa ku jirta 30 faa'iido oo caafimaad ka badan. Daawadan aan isku darnay waxay xoojinaysaa difaaca jirka. Halkan waxaad ku haysataa farmashiya kaamil ah, uma baahid wax dhakhtar oo kala, sidoo kale guriga iska dhigo, gurigayga kama go'do. Khallaadada wax lagu shiido ku wada shub. Haddaad doonto ka bilaaw xulbada, ku xiji timirta iyo xulbada isku daran, tuunta, malabka, sanjabiisha iyo liinta isku jarjaran. Haddaad doonto xoogaa khala ku siyaadso iyo sidoo kale xoogaa malaba, waa farmashiya dhammaystiran oo lacag la'aana oo aan wax badan kuu. Marka loo eego faa'iidada ku jirta inaad farjeed gelisa xitaa kagaan baahno oo sanooyin ay isku ooli karta ayuu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bismillah salaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, hadda waad maqlaysaan baashaa nimcooyinkeeda, hadda wax la soo koobi kara ma aha, marka qof walba muslim inuu ka faa'iidaysta ilaahay uga rajaynaynaa. Nasal allahu cafuwa walcaafiya, shidooyinkii iyo masiibooyinkii cuduradu waa ay bateen, hawadu waa xumaatay, cunooyinku waa xumaadeen meel walba. Marka qof walba muslim ahba ku dadaalo inuu gurigiisa joogto uga dhigto, wax runtiina qaali ahna ma aha. Teeda kale ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri cudur walba adduunka aan keenay dawadiisana waan keenay, qof og iyo qofaan ogeyn. Marka fadlan, marka aad samaysanaysaan raadsada wax organiga ama wax aana kemikaal iyo bacrimin aan soo gelin. Waan ugu cusubtahay bahashaan anaga soomaalida, haddaan nahay cajwa, maxaa ladhahaa cajwa. Cajwadu waa timir ka faa'iido badan timiraha kale. Waa maxay qal? Qal waa iyaduna waa biyaha tufaaxa oo la radiyey, laga dhigay markaaseeto qal laga sameeyey, iyaduna waa kaas. Biyo kulul, biyo waa inay ku kulul yihiin ama qandac fiican ay yihiin. Marka halka aad ku darsanaysid
صبح ورا على سيدي أدو على وش أدو قطن تعوف في عن هبين كده مركات سيحان يسيد يعني أنا وأمرك سيد حوالي بعد استعماله يعني وحان كفا إيدين اللي غمشة كين كرو إلهي ميسانك حسناتك وداداس ما هو صار النسو قدبي أنا يعني من والدك وأنا صدقي سنية ولبدي الوالد وإنتي ميسانك حسناتك أيضا الله نو صار صدق جاري الله نو غوض الرقو ولعليانا نسو دعين إن شاء الله هلسو عفيو إن مركا حلقة فإيست إن شاء الله يعني وأني معقاد وتربضا وعجوة وسنجبيل وتمر ولين وحلبط وملب وقو ما شاء الله تبارك الله بعدين سلام إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.